عبدالكريم أحمد موجد وقمجال ذهر قيسة عاصمة سومالي لان أيا فافاهين كبهي قسارة هانتيا ذات أو قيستي دبكي هبين هوري كاكاعي سوق أوقو بين هر قيسة واهين كاسي أو سعودي إن كدو أفر لاتن ساع عبدالكريم موجي أو لاحد لي ورباهين تايا أو شيغي إن دبك أو دليي قسارة آدو فربادن أو بابيي هانتي غاري ساهل لبعشن بليان إلا لب بليان أو دولار آه oo ay lahaayeen dad ganacsato oo goob ganacsi ku lahaa suuqa gubtay ka kooban ganacsatada iyo culimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa la gaamiyay in maamulka dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa و isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn waxa la go'aamiyay in maalinta salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dibta badan ay ka dhacday la nadiifiyo xalliyale wixii dabku uu ka tagayna laga qaado wadooyinkana la furo waxa labada cisho loo bixiyay siddadkii dibtu u gaadhay hadiiba waxan bi meeshan ku hareen inay labada cisho ka urursadaan sidoo kalena caaga iyo marada gubatay ee wali looga sii shakisan yahay inuu dabka jiro markaas loo hubiyo lix waxa la sameeyay dhammaan akoondyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa waaheen ka dhacda dadku marka ay ku soo bixiyaan waxaana la isla gartay wixii qaadana ee ka imanaya wadamada aynu saaxiibka nahay caalamka islaamka jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa European Unionka iyo hay'adaha caalamiga ah waxay qaadankoodu ku soo hagaajinayaan gudiga heer qaran ee taakulaynta suuqa waaheen waxaana marka akoonadaasi ay noqon doonaan oo la wadaagi doono Banka Soomaaliland 1830 waa akoonka dollarka ah ee hay'adahaasi ama cilahaasi ay ku soo hagaajin karaan dabka kacay suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu socday in ku dhow 24 saac oo xiriir ah isla markaana waxa gurmadka lagu damiyay ka qayb qaatay gaadiid dabdamis ah oo gurmad ahaan dawladda deegaanka Soomaalida ugu soo direen Soomaaliland Abshir Cabdi Abshiraysi Warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.